قف كستو وحو حق و ليهي إنو هلو ديگان آن وحيالو و لهين عافمات كيسا إيو براري هيسا نوليد أو لغا إلالية وسخدة إيو وحيالها هالسقة لابو قف كستو وحو حق و ليهي إنو وحكا هلو قيرات كدبيعيغا أه إيه دالك أيدو لغا إلالين آيو كفايديسي حداف أه أو ديگان كا وحيالو و جيسان كارو قادب كأفرتني شنات ديجانك. كو حكومة فدرال كوحي مدنان سينيسا إلى علنتا كيدنتا يدورستا ديجانك. أيضا لقى إلى علنا يو وح كستا أو وح قدماي قدماي. كلا دبنا شها نولد الدبيعي جاء. يو هنان كديجانك. ديجاميد الدبيعي جاء. لبو دمان دت ككون الجمهورية فدرال كصومالي وح واجب كوأ. إلى علنتي إيكوب عنتا ديجانك. iyo ka qaybgalka horumarinta iyo fulinta maareynta xanaaneynta iyo dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaankaba mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin marka laga yimaado qodobada dastuurka waxa kale oo sharciigan gundhig u ah heshiisyada caalamiga ah oo ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada Soomaali waxay ka qayb tahay heshiisyada ugu muhiimsan oo ilaalinta deegaanka waxaana ka mid ah koo heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya ka ganacsiga noocyada noolaha dhirta iyo durjoogta dabar go'a ku dhow ama halis ku ah oo loo yaqaan sites labo heshiiska ilaalinta xayawaanka durjoogta xuduudaha iskaga gudba oo gudubto saddex heshiiska qaramada midoobay ee dalka la dagaalka nabadguurka iyo xaalufka oo loo yaqaan UNFCCD afar heshiiska qaramada midoobay ee isbeddelka cimilada oo loo yaqaan UNFCCC shan heshiiska noolaha kala duwan lix iyo kuwa kale badan hindi sharciyadkan waxa uu taabanayaa dhammaan arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin hadii aan ansixin heshiis sharciyadkan ilaalinta iyo maareynta deegaanka waxa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u suurtagalayso inay xariir iskaashi iyo mid wada shaqeyn buuxa ah lala yeelto hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya ilaalinta deegaanka isla markaana waxa dalka u fududaanayso in laga hirgeliyo mashruuc horumarineed sharcigan wuxuu kor u qaadi doonaa kalsoonida maalgashiga ee dalka ee ku qabaan shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah maadaama ilaalinta deegaanka ay tahay waajibaad caalami iyo mid dal kasto gaar u saaran mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin burbur baaxad weyn ayaa soo gaaray deegaanka Soomaaliya dalkiini baahi weyn ayuu u qabaa meelmarinta iyo hirgelinta hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka waxay guul u tahay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo deegaanka dabiiciga ah ee dhibaatooyinka daran ee soo gaareen in maanta aqalka sare la horkeeno hindi sharciyeedkan si aad waajibaadkiina u gudataan tani waa bilowga dadaalada taariikhi ah kuwaas oo dhaqaalaha iyo badqabka bulshada iyo deegaanka kor u qaadi doono si Soomaaliya ay u noqoto mid ka gaashaaman khatarta la xiriira nabadguurka iyo xaalufinta dhirta isbeddelka cimilada iyo wasaqda deegaanka iyo wixii la mid ah kale mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxa sanatarada sharafta leh ka codsanaya in ay mudnaan siiyaan ansixinta hindi sharciyeedkan ahamiyadda weyn uu ugu fadhiya dalka si aynu dhammaantiini u horumarino badqabka dadkeeni iyo deegaankeeni waa mahadsantiin ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees